kulanti wanaagsan daawadayaal halkani waa tv-ga universal studio uu ku leeyahay magaalada hargeysa ku soo dhawaada barnaamijkii shaqsiga toddobaadka oo uu martiyuna ugu yahay toddobaadkan guddoomiyaha baarlamaanka somalilan ahna musharaxa madaxtooyada ee xisbiga mucaaradka ee wadane mudane cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi cirro ku soo dhawow guddoomiye tv-ga universal iyo barnaamijkaba tv-ga universal habeen wanaagsan waa mahadsantihiin wanaagsan intaynaan taariikhda noloshaada u gudbin su-aal yaro koobanoo ka horeysaan ku weydiiyo magacan ciro ma adigaa lagu yidhaahdaa mise waa magac faamiliga ah aabahay baa ciro la odhan jiray marka waa magac qoys waa magac qoys si wanaagsan taariikh nololeedkaagi ilaa yaraantaadii nooga waran haddaan si kooban uga waramo waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa 29kii bishii afraad 1950kii cusbitaalka Hargeysa ku dhashay cusbitaalka Hargeysa waxaan ka dhashay qoys abaay askari buu ahaa booliiska markaa xilliga shaqeynayay dowladda Ingiriiska markaa qoyska abaa kusoo koray booliiska ahaa waxbarashadaydii waxaan ku qaatay Somaliland ilaa dugsigii sare mucaamadii dugsigii hoose dugsigii dhexe dugsigii sare dugsigii hoose waxaan ku dhammaystay magaalada Berbera 4 sanaba waxaa iga horreeyay mucaamadii qur-aanka waxaan dugsigii dhexena waxaan ku dhigtay 3 magaalo dugsigii dhexe haye 2 sano waxaan ku dhigtay Hargeysa dugsiga axmed gurey hal sanana burco hal sanana sheekh dugsiga dhexe ku dhameeyey abaay askari buu ahaayo askartii way gurguuri jirtay laakiin 4 sano dugsiga sare waxaan ku dhammaystay magaalada sheekh dabeedna waxaan ka bilaabay shaqo iyo jaamacadba magaalada muqdisho muqdishoad ka bilowday shaqadii iyo jaamacaddiiba ma marbaad wada bilowday mise jaamacaddii marka dambeysa baad shaqadii gashay ma shaqadan bilaabay laakiin ani wasanna ma 2 sano dhiganayay baan shaqaynayay jaamacaddana bilaabay si wanaagsan yaraantaadii markii aad iskuulka dhiganaysay waxaad xiisayn jirtay markii aan yaraan ama mulcaamada ku jiray ama dugsiga hoose ku jiray waxaan jeclaan jiray futbolka waxaa waan ciyaari jiray markaa ciyaarahan aad u jeclaa waqtigaas kubadda jeclay kubadda ragta cidma ka xusataa iskuulkii iyo yaraantii iyo jaarkii iyo dadkii aad isla soo kobocdeen ambaad iskuul isla soo dhigateen ambaad kubaddaaba soo wada ciyaari jirteen cidma ka xusataa in badan baa haddadee joogta Hargeysa waxaa ka mid a maxamed cali cumar hallaasi nin la yidhaaho wasaaradda maaliyadda u shaqeeya cabdiraxmaan jibriil cabdisiyaax ka mid a isna wasaaradda maaliyadda u shaqeeya meyerkii hore berbera cabdullah ka mid a laakiin inta Hargeysa joogay ma hada xasuusanaya insha allah miska dadkeena soomaalida inta badan weliba ragga marka la yidhaahdo balwada waliba qaadka la yidhaahdo aada u isticmaalaan adiga ka guddoomiye ahaan cabdiraxmaan ahaan qaadka sideed isku tihiin ma cunta ma cuno qaadka hadda haye laakiin berigaa dhallinyarada ahaa waqtigii mararka qaarkood waa isku dayi jiray laakiin muddo dheer hadda oo ka badan 20 sano ama 30 sano ku dhawaad ma cuno marmar aan dhigo yalla fadhiyo laga yaabin qori lady wuxuu aan markaa iska yar qaniino laakiin uma qasdiyo inaan soo qeyro oo uma qaad soo iibsado fardaa sajiyeest ya waqtiyada aad fariiqada tahay maxaad xiisaysaa inaad qabatid inta badan haddaan horta firaaqo badan ma helo hadda haye muddo imaka dee ku sima intii Soomaaliland kusoo noqday acsaabtan ku mashquulsaa intii badnayd baarlamaanka ku jiray qayb ka mid a nolosha inta badan waxaa u badnaaya siyaasada iyo shirar laakiin waxaan jecelahay oo haddaan firaaqo helo inaan wax akhristo
ayaan jeclahay. Maxaa akhriska jeceshay? Maxay inaad akhridi? Waxaan jeclahay inaan akhristo horta de wixii ama dokument ha noqdo ama qur-aan ha noqdo ama report ha noqdo wixii current issueskaasi. Inaad akhrisatid si wanaagsan. Fanka sideed isku tihiin? Fanka waan weligii waan jeclay laakiin mana heeso. Laakiin waa jeclaa kale waliba dee kuwii hore aad u xiiseeya. Maxaa ka mid a kuwaad xiiseysay? Magacyada ma kala sheegsheegi karo. Laakiin heesihii funku wuu badayay moogtahay dhinac walba ha noqoto, haddii gabay tahay, haddii ay wax kale tahay. Gabayadana waan xiiseeya. Gabay amba maxay hayday hees aad xiisaysid adiga oo aan isku dheeraynayn fanaanka qaaday abwaan ka sameeyey? Maxaa ka mid ahaa kol haddaad xiisaysid waa inaad waxbaa midbaa maskaxdaada kusii yar tiri karta? Kulliba gabayada markaan waqti u helana waan dhegeystaa, ama hadkaawi ha noqdo ama dee odayaasha kale noqdo ama cabdiqays ha noqdo ama ibraahim garle ha noqdo odayaasha faran badnaa. Heesahana kuwii hore qaraamiga la odhan jiray qaraamiga aad baad u xiisaysaa. Qaraamigow markaa dee keen odhan karnaa gudoomiye cabdiraxmaan, heestaas qaraamiga ahayd wale yaraantiisii aad ba u dhegeystay? Kulliba waxa laga yaaba magacyadoodii inaan laakiin in yarna raaxayaba ka soo qaado. Halkaasaynu kaga gudubno cuntooyinka, sidee isku tihiin cuntadaad xiisaysaa? Cuntooyinka dee innaga gudaha soomaalidu cuntooyinkeenu beri waa dee iska istaandar bay ahaayeeno ama waxay badnaay weliba Somaliland hilib iyo beriis khudaartana mirin weydan barana. Laakiin imika dee cuntooyinka way bateen oo kale reer xeebeedna waan hayo kalluunkana waan cuni jiray. Imika maxaa cunta haddii imika la sidaado gudoomiyaha casuuma maxaa lagugu talaahay? Laakiin marka da la noqdo hilibkii ha layska yareeyo. Hilibkii waad ka taxadirtaa imika? Waa cuna laakiin aad ma bato. Hilib geela mise hilib ariga? Labadaba cuna. Kalluunkaan batada hadda haddii labada la eego. Shaaxa baan jeclahay. Bigees mise cadays? Inta badan cadayskaan cabaa laakiin bigayskana caana hel kugu socdaya. Waxaan ugu jecelahay horta caana riyaha. Laakiin caana geela inta badan de imika markasta la helaayo caana geela jecel inaan ku darsado. Si wanaagsan. Kafeega ma cabtaa? Kafeega ma bartada laakiin waan cabaa. Dharkaad xidhatid noocaad jeceshahay? Macawuus, safaari, goshaal, suud? Imika intaasoo noocba waan xidhaa dabarka guriga joogo ama mararka qaarkood ee dabadaba haddaan u baxayo macawuus iyo shaad haddaba waan xidhaa, iyo dee cimaamad iyo koofiyad waan xidhaa. Safaariga weliba markaan dee imika safarada ku jiro inta badan safaariga waan xidhaa. Suudkana dee marka ama occasion jiro ama shaqo jirto ama safar jiro ayaad xidhataa? Waad kala qaybisay? Kalarkeed xidhataa inta badan? Inta badan suudku dee madaxdu ama dadka badan midowga grey ama kalar blue baad xidhan. Laakiin kalarada kalena waa xidhaa, laakiin wixii official ah inta badan waxay u badan yihiin kalarada horaa sheegay. Markaad yareed waxaad xiisayn jirtay kubadda? Imika ma daawatay kubaddiiyo kulay? Imika ma ciyaartid? Marmar waan isku dayaa dhalinyarta cislaatahay inaan laabo, laakiin aad uma ciyaaro. Laakiin waa daawada markaan dee waqti helo. Marka waqti tiimamkee? Tiimamkee taageerta anigu tiimamka dabadda
aad ba uma taageero laakiin waxaan jeclay kuwa inaan localka inaan daawado hadda. Laakiin maxay hayday timankii dibadda kuma xidhnid oo ma daawatay? Waqti badan ma siiyo, waqti ma helo hadda aan ku daawado. Laakiin haddii aad daawatid tinkad oran lahayd daawo oo ciyaartii soo fadhiiso? Anigu ilaa beri hore kuwa ingiriiska inta badan taageersa. Haye, si wanaagsan. Kuwa ingiriiska. Waa gartay. Waxaa la yidhaahdaa Gudoomiye Cabdiraxmaan, inta badan markaad aragtid wuu farxansan yahay amba wuu qoslayaa. Gudoomiye, markaad xanaaqdid sidaad noqotaa, maxaa lagugu garan karaa? Malaa jawaabtu waa dad kale ku fiicnayd. Laakiin waa kuwaanta sifayn kartaa Soomaa. Inaan caloodo horta ma jecli. Haye. Laakiin dee binaadan baa. Binaadan baa. Marmar dar way dhici karaysaa. Waxaan ka dhalanaysaa dee waxaan diidanahay markaas inay jiro. Haye. Laakiin waxaan jecelahay intii aan isqaban karo. Laakiin markaad caroodid sidee maxaa kugu daray marka maxaa la oran karaa gudoomiyuhu maanta uu cadhaysan yahay? Maad gariirtaa? Ma wajigaa beddelma? Sidee? Ma indhaha acsaada? Anigu cadhaysan ma imaado meelaba. Laakiin hadday dhacdo aan iman carad guriga maan ku carad. Guriga waa reer laakiin way dhici kartaa. Maxaan kugu sifaynaa marka caradaada sidee? Mise waxaad leedahay marnaba ma dhici karayso inaan caroodo? Ma way caroonaya laakiin waxaan jeclahay inaan sifaha. Waxaa laga yaabaa dee maxaa sifa caradaadan ku garan karna ku sifayn karta? Waxaan is leeyahay uun waa laga yaabaa dee qof markuu faraxsan yahay iyo markaanu faraxsanayn in la kala garto. In la kala garto markaa sifadaas ku garanaysa waxa weeye dee farxaddii badnayd ee iga muuqan jirtay ayaa kaa baahaysa inay iga baahdo ayaa calaamad noqon karaysa. saaxiibkee kugu dhaweed leeda? Saaxiibo badan baan lahayd, dadko dhan baan la saaxiibahay. Qof aan la olahayba ma jiro. Laakiin saaxiibadu way kala dhoon yihiin Soomaa. Saaxiibkee kugu dhaweed garabkaaga ka yagta adiyo jeer? Adiyo jeer hadda Faysal baan ugu saaxiibsan. Faysal waraabe. Ninkastoo laga yaabo dadka qaar inaan sidaa u qaado. Faysal baa saaxiib si wanaagsan. Markii aan ku weydiiyo horta Gudoomiye, xaaskaaga horta imisa xaas baad leedahay? Mid uun. Imisa caruura? Shan. Maasha Allah. Xaaskaaga markii meel iskiisiiyey mise jecel baad isku guursatay? Ma anaga istoornay simiirkaayasi. Marka jecel baad isku guursatay ma oran karnaa? Interpretation doonis iyo jacaysho waa sunno annagaas dooran. Markii ugu horeysaad aragtay markay ahayd ma xasuusad? Ma iskuul baad ku aragtay? Suuq bay maraysay? Class baad ahayd? Guri baad ma aroos baad ku kulantay? Sidee kusoo calmateed kusoo aragtay arkootay? Ma isku xaafad baan lahay. Shaar baad ahaydeen? Waa isu dhowey. Dadna waa iska soo bixi jirtay sifaha. Dadu jaar baan ahayn waa sheekii jirtay. Qofkii ugu horeeyay marka adiga ayaa adaw yeeray oo dee naturally rag iyo dumarka mala ragga wax yeelan. Iska caadi taas. Adiga u yeeray markaasaa isbarateen. Wixii ugu horeysaad weydiisa ma xasuusataa? Waxay ila tahay dee waqti fogna way ahayd. Waxaa laga yaabaa in magaceeda weydiiyey. Si wanaagsan. Marka koowaad, marka la isku yeedho, waabad u yeedhay ba kasoo qaad. Waa isbarateen. Goor maad u sheegatay inaad ambaad jeceshahay, ambaad rabtid inaad guursatid? Waxaa laga yaabaa dee waqti baa kale u dhexeeyey. Dee isku soo bood maahay. Badan baad soo wada socoteen. Say kugu qaabishay. Si wanaagsan. Siyaasad qoyskaaga makaa mashquulisaa? Ha, mararka qaar.
in badan in badan way mashquulso dareerkay uu joogay hadda fowde 4 sano uu dambeeyay Hargeysa laakiin markaas siyaasad Soomaaliland soo gelay waxaan kaga yimid qurbah arursayda oo yar weli markaas marka in badan bayna kala mashquulisteen aanan halkan joogin iyaguna ay maqnaayeen laakiin arurtii hadda way karto ninka dugsiga sare ka baxaya ugu yar hadda sanadkan ka baxay shan wiil baan leedahay maasha allah intaad qurbaha aad ku maqnayd wixii kugu yaabka badnaa amba cimilaha ahaato amba dhaqanka ahaato may ahayd kulley wuxuu yaa badnaa waxay berigii ugu horreysay tagay xagee baan ku beegmay oo rabadaana waxay magaalada Moska la yidhaahan tagay markaa waxaa la soomayey 20 saacadood ku dhawaad yaa markaa dee waxaan hadda aragay 20 saacadood habeenkii iyo maalintii 4 saacadoodba waa la cunayaa runtii waxaas leedahay dhaqankii baa isbedelay oo berigii hore reer miyigu dee magaalada markii wax uga baahan yihiin bay iman jireen oo balwadana ma aqoon qaad khamiis cuni jireen sigaa kama cabi jireen imika tuulo kasta qaad baa lagu cunaa reer miyigu qaadkay wada cunaan anigu berigii dhexaan tegay oo ila yaaban yihiin qof weyn oo aan qaadka cunin ama sigaar cabin halaga yaaba qof isto reer miyigu galabyadooda dad sigaarka cabta ama qaadka cunta laakiin berigii hore ma jiri jirin totali ma jirin waa siyaasiyiin markaa tihiin waa iska mashquul badan tihiin sideed isku tihiin telefoon qabashada kuma filini waxyaabahan kulliitay ka mid tahay haye mashquulka awgii qof kasto de markaan waqtiga firaaqad ahay waan ka qabtaa dad cawsan uu shiraayo qabato telefoonka ma mararka qaarkood ama inta badan nolosheeda intaa jirtay maxaa kugu yaabadnaa oto deliis kamaan samayno ma oran laakiin ta xusuusatay inta xusuusto kulli waxyaabaha isleeyahay ugu dakeen la joogo wax badan oo yaa badani ma jiro laakiin de marka maseen de qurbaha la joogo taas waa ka mid waqtigan ku sheegayo kale dee lifestyle-ka dee dadku u nool yahay markaad yurub joogto ama maraykan joogto waxaa laga yaabaa waxyaaba badan oo dee kaa fajiciya mararka qaarkood inaad aragto laakiin gudaha waxaas leeyahay nolosha dee qurbaha yaabku wuu iskaga badan yahay marka waxba hadda dee 1-2-3 ma odhan karo laakiin waxaa laga yaabaa maalin walba dee wax aanad hadu arag inaad aragtid si wanaagsan gaariga maadaa kaxaysta mise lagu kaxeeya imaka muddadi aan isleeyahay 8-9 sano ma kaxeeyo laakiin berigi hore aana kaxaysan jiray gawaadhida noocee jeceshayna raacdi ma kala jecli gaadidu maanta gawaadi u isticmaalaayo haye kuwa yarer waa raacaa saarafta waa raacaa suusuki waa raacaa lacruiser waa raacaa waa transport intan aad imika aad gudoomiyaha baarlamaanka ahayd
weli keligaa ma socotayo ma baxdayo ma lugaysa lug goor ma iskuulkii dambaysay waa lugaya hay haa marmarna suuqa waa iska maraa inkastoo laga yaabo inaanan intan dambe aanan keligay socono waa waana kaa hadhay hadda inta dambe keligaa ma socdaa oon kugu soo dhaweynaa marbaad intaas ayaynu ku soo gabagabaynaynaa daawadayaal barnaamijkeenii shaqsiga toddobaadka oo uu marti inoogu ahaa guddoomiyaha baarlamaanka somalilan ahna musharaxa xisbiga mucaaridka ah ee wadani oo ayn ka wareysanay daawadayaal kusoo dhawaada TV-ga Universal Studio ku leeyahay magaalada Hargeysa oo idin haya barnaamij la magacbaxay toddobaadka iyo shaqsiga amba shaqsiga iyo toddobaadka. Barnaamijkan shaqsiga iyo toddobaadka waxa aynu kusoo qaadan doonaa oo aan dadka amba bulshada Soomaaliyeed aan ku bari doonaa haldoorka umadda. Barnaamijkan waa markii ugu horeysay ka daawan doontaan TV-ga Universal waxaana marti inoogu ah Engineer Faisal Cali Waraabe oo waa guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee u ciday Soomaaliland oo ah siyaasi caan ah oo laga yaqaan geyiga Soomaalidu ay doktor dhan gaar ahaan Soomaaliland. Faisal Cali Waraabe totalis waxaadarta ku taqaaneen inaan ka wareysano amba ay wariyaashu ka wareystaan amba uu ka warramo siyaasad. Wax siyaasad oo barnaamijkeena aan ku soo qaadanaynaa ma jirto waxaan ku soo qaadanaynaa waxyaalo ka duwan. Faisal waxa uu jecel yahay waxa uu naceb yahay maxayday arrimo qoyskiisa la xidhiidha yaraantiisii waxbarashadiisii cidda uu saaxiibka la yahay waxyaalo badan oo aad tabaysaan inaad Faisal ka ogaataan ayaan rabnaa in maxayhayday aan barnaamijkan aanu ku soo qaadano shaqsiga iyo toddobaadka guddoomiye Faisal Cali Waraabe ku soo dhawo TV-ga Universal iyo barnaamijkaba guddoomiye marka hore waxaad nooga warantaa bal oo aad dadweynahana bartaayo ummadda Soomaaliyeed ku daawanaysa xaggeed ku dhalatay Hargeysaan ku dhashay alxamdulilah haye ana Hargeysaan ku dhashay between 49 to 52 meelahaasaan adigu dhex dabaashaha maadaama dheedka la garanayn halka maan iskuulka hoose ka galay kii dhexe waxaan ka galay badhnaa Hargeysa Barna Boore baan ka galay dugsigii sare waxaan ka galay xamar la foole kabacdi jaamacad baan u aaday Raashiya waxaan soo bartay civil engineering waxaan ku soo noqday dalka Soomaaliya saddex iyo toddobaadka aakhirkiisii xalan aan galay kabacdi bayda baa ii bedelay aan civil engineer ka magan soo gobolada Bay iyo Bakool iyo Gedaan oo galay after a year waxaa laga dhigay magan isku duwaha gobolka Gedo oo markaa la abuuriyay hawlaha guud laga dhigay xamar baan ku soo noqday toddobaadkii lixdii waxaan noqday magaalada saaxiib directorka planning-ga iyo dhulka damaanayada haddana 81-kii baa laga dhigay magaalada saaxiib chief engineer-ka banaadir 84-kii baan dowladda kale isaan gareeyay waxaan sameeyay shirkad la yiraahdo Ayan Construction Company ilaa 90-kii baan shirkadda haystay chairman kabacdi waxaan u qaxay Finland guryaha dhisi jirtay inaan guryaha dhisan si iibin jiray kas house wax la yiraahdo baan sameyn jiray adoo markaa noloshay inteeda badan waxaan ku qaatay Soomaaliya Somaliland 65 bay ku dambeysay si rasmi ah marka guddoomiye waxbarashada la isku lagu jiray ee dhalinyarada la iska yahay
arday badan oo wiilaliye gabdhaba leh ay galaas kula wadaagayaan way ka duwan tahay marmarka kale oo waa dadku waxay inta badan xasuustaan dhalinyarnimadoodii markay iskuulka dhigan jireen maxaad ku xasuusataa iskuulkii markaa dhigan jirtay dhalinyarnimadaadii hadana waqtigii aan galnay waxay waqtigii aan habluhu aanay iskuulada ku yaraayeen soomaaliland oo kale markaan iskuulka galnay waxay jiray way kala qaybsanaayeen iskuulka riis baan ku jirno girls iskuulna dhinac buu ahaa oo nagu nabna boys iskuulna dhinac buu ahaa intermediatekana mabay soo gaari jirin waxay jirayaan markaa hablaha intermediateka iskuul gaaro burcay tegi jireen iyo hargeysaan dhinac bay ahaan jireen co-education waxaa lagu bilaabay 1965 baa lagu bilaabay markaa intermediatekay wax hablabaan dhigan jirin markaan sekondary galana hablo way nagu yaraayeen lafool maan ku jirna iskuulka antic la oran jiray i think inay saddex hablood bay ku jireen markaa habluhu may soo gaari jireen hay iskuulka markaa iskuulka anoo markaa galna waxaa iskuul kii markaa dambe lafqoola jaamacadda noqday hadda lafqoola idhaahbu ahaa waxaa gacanta ku hayay magaalasa maraykan baa ku hayay waxaa iskuul systemka maraykanka buu ahaa markaa waxaa markaa aad aan ku jeclaan xagga sportiga anu waxaan jeclaa long tenniska ayaan ciyaar jiray long tenniska ciyaar jiray laakiin anu from my childhood waxaan jeclaa readingka books baan ahaa markaa markaan waxaan chance u helay markaan iskuulkan helay inaan access u helo newsweekta jarida layaa iyo timesta iyo readers digestka iyo magazine onte life afartaasaa ayaan jiray magaalasa aadan akhri jiray akhrin jiray iyo nofolada aan aad u akhri jiray waa gartay dhalinyaro ayaad isku galaas ahaydeen arday ah wax ma ka xasuusataa dhalinyaro caan oo hoosteed adigu imika aad faysa loo wada garanayo aad isku galaaska haydeen oo la garanayo noo sheegi kartaa ma jirtaa markaa la eego iskuulkii hoose markaan galnay waxaan ka xasuustaa xasan ciise jaamac maxamed cumar xaashi isna ku jira ku jira ugaarsa markaan galnay high schoolka axmed cabdi dacar baan dhaqaano hadda isna scholara waxaan galayaa cabdisalaan yaasiin isna mar jaamacad oo noqday burco iyo hargeysaba ka noqday gudoomiyaharaga iskuulka soo gaadhay markaa waxaan ahaa activist baan ahaan jirnay markaa maka jaamacad galay high schoolka waxaan ku jirnay guddida ardayda oo la dooran jiray baan ka mid ahayn remember inuu cabdisalaan yaasiin ahaa member of the guddidan committee kooda jirnay waan xusanahay innagoo weli kusii guda jirnaa waxbarashadii iyo dhalinyarnimadii iyo iskuulkii ardayga macalinka wuxuu weydiiyaa marka glaska la dhigto maxay ahayd maxaad ku hamiyeysaa miyahay markaan weynaado waxaan noqonayaa dhakhtar waxaan noqonayaa bilot adigu markaad yarayd maxaad ku hamiyi jirtay ee dambe iskuulka dhigan jirtay anigu waxaan ku hamiyi jiray markaan iskuulka jiray infact waxaan saxaa social sciencekan jeclaayo inaan professor history politics aan jeclaa lakiin weligalaakiin markii aan jaamacadda galay raashiya waxaan arkay inaan ruushku aanu xagga social ku fiican markaa waxaan doontay engineering civil engineering baan doontay isla marka haddana inaan politics ku jiro maadaama aan family politics hadiyo gurigalaga sheekaysan jiray siyaasadda oon kusoo koray guri siyaasadeed igama maqnaan jirin xagga siyaasadda markaan jaamacadda galay saas oo kale haddana aan guddiyadii jaamacadda germany u noqday russia aan noqday iyagana mar baan u noqday madax u noqday markaa weligii kama maqneen xagga siyaasadda markaan ardayda ahaa anada activistkaasaan ahaa waxaan markaan joogayna lafoole waxaan ardayda mudaaraad ka dhigtay ku mudaaratay noobon magu tegayay aadan cadda magaalaasa ee tegayay germanka aanu kasoo horjeednay xusbi s nanaga dambeeya diriyay markaa always waxaanu very active baan ahaa xagga magaalaasa mujtamac dhalinyarnimadiiyadoo ku jirna scotkii baan ahaa voice scotkii baan ku jiray ahaa inagoo weli dhalinyarnimadii ku jirna way iska waaya badan tahay dhalinyar marka leeyahay weli ma raacday qolada mafiyadoo kale iska rabshadaha
ardayda class maya fahma fiha wax raadada background koodu mid xaraam fiicnaan background qof ugu soo koro background environment qof ku soo kara ayaa wax weyn ka tarta magan qofka soo koro ogti magan dad guri filant ku soo kortay guri bila aaba ah ku soo kortay magan saaba laga yaaba noqdo raf laakiin hadda kooda guri dhisan oo family fiican ku soo carruurta markii aad maxay hayday iskuulkii ka baxday shaqada kugu horeysay aad qabatay waxaad noo sheegtaa markii kugu horeyseed hasaaba waxaan ku bilownay markan sahib iskuul ku jirnay waa hasano waxaa jirtay jirid soo bixi jirtayo magaalada saayan soo saari jirnay markaan ku jiray lafoole artika aan ku qoray baa jiray buur loor ninkii jeclaa faqiirkii jeclaaday oo aan iska haliyey oo inan markaa aanu isnaqaanayo aabahee director ahaan jiray director generalka ayaa aan isku day jiray aan sabarano oo gaari waayey hasaaba halkaas aan ku bilaabay markeeda laga eega anu waxaan tagnay da xamaroon ku nahay ajnabi xamar waxay ahayd waana soo lugeyn jiray ilaa collegeka ehel aan la seexanaan ma jirin waxyaana waa dambiyadii laga galay ka mid tahay meelaan inaan u doonno secondary iskuul xamar u doonno aan wadda keeno iskuulkeena markaa jaamacad laga galay xabadi keenta la ilaha mudaharaad baan ku keenay ogtay markaa hasaaba halkaas aan ka bilaabay insha allahu tacaala la dee warqadii isku qorqori jirnay markaas waxaad ku gaari weyday marka laga yimaado dhinaca faqiirka kaayar lee farsiraysay weli maslaxada sheego ma la kulantayo ma u yeedhayo meel ma wada fadhiisatay wallahi waa suurtageli weyda waa la ilaalin jiray dadka dumarka markay adigu xorta u tihiin baan ahaan jiray hablaada waa la ilaalin jiray ma ogtahay intaa waxaan garanaya isaanu inantaa u aragna maa inaanu guriga hortooda rabshad ka sameyno si lanoo kala qabto midkaa guriga la geliyo ma ogtahay iska dhiga si wax isdilaya ma ogtahay soo baxdo hadaabaa tahay xaas baad leedahay isaad isku baratay xaaska fani wa saan isku baranay horta anu marna isma odhan jiray hablaha soomaali nafsa qabtay makaa waxaan ku taajigahablaha reer soomaaliyeed baan isnaqaanay inanta xalanaan wada galay xalanaan galnay alxamdulilah xalana markaan galay shoyuna waxay ka gashay civil servantka waxay ka gashay bayrabaal ii bedelay marka habla soomaalinaado saaxiibihiin xalana ku barteen ayaa soo booqday iyadoo civil servant ku jirta markaa inanta layaa inta wax qorqorta layaa shams xawa oo taqaan shamsxawaysho isku barteen oy u tini markaa hablihiiba markay kusoo degtay ay kusoo degeen bay isdaheen waxaan rabnaa faysal faysal ay doonayeen iyo wa socda u yimaaday xafiiskii way ugu yimaaday hablihii baan la ballan anigo nin asaxibnay marka ninkan generaalka ka ah loo dhiibay maalintii amison loo dhiibay general subagle reer soomaaliya manka hore jira oo saaxiib walaalo kalena hablihii baan labadeedii la balanoon casho geynay intii hablihii nala joogeen ayaanu dee iyaduna soo raaci jiray hablaha kabacdi halkaas nantii isku baranay inanta hablin markay tageen iyadoo adda isku kahay soo hadhay xabaali ninkee loo kala hadhay reer baydhabo waa loo kala hadhay halkaasa horta markaa inanta halkaas iskuul ka dhigi jirtay tawaki ilahay isku kahay barakeeya alxamdulilah rabbil caalamin alxamdulilah ilahay isku kin barakeeyey ma xasuusataa watiya warqada laysku qorasaad horeba u sheegtay markii berigaas iminka facebookiye iyo waxbaa soo baxayo howlo kalaalka layskaga qoraayo warqada weli waxaad ugu qortay ma xasuusataa maya warqada iyada maan qorin laakiin mid aan isku qori jirnay aad jiri jirto markay dabaynataan iskuusi aan jejebiyo jexjexay oo lumiyo dee marka jaamacadda ku jira raashay inan finland oon isnaqaanay love letterska isku qorqori jirnay taasa electin inantan de jaar baan ahayno waa halkaasaad hadalkaas la tigsan tigsan jira waan gartay hadda imisa ciyaalaad isku leedii alxamdulilah rabbi caalamin sagaal baan isku leenahay maasha allah sideed inan adig ku eg baan leenaho faadum baar la yidhaha baan leenahay alxamdulilah xilli mid baa isguursatay 1976 baan iskuursanay inankay lixraad sana ka weynaa
الحمد لله ما شاء الله تبارك الله. waxaa jira qof walba waxuu xiseeyaa imika qof haddaad wax weydiiso tiraada suugaanta sideed isku tihiin wuxuu moodayaa in balaayo kale iyo wax kale lagala hadlayo adigu weli suugaanta iyo sideed isku tihiin oo xagga fanka anuu fanka isugu fiicni anuu yad baba leh laygu yiri walaalkiiba anuu horta faamnagay waa gabayaa meena oo ragga taleh taarikhda soomaalida ku jira gabayaasha muslim faamnigay kasoo jeeda laakiin unlikely anigu malaa xagga abtiyaashina wala abtiyaashina waa gabayaal fiican bay leeyihiin anigu baarkaa ma aqaano biraa lagu yidhi boqol shan baa kusee bal tix gabay tiri ma aqaano heesahana dadka muusika aad u dhegeysamaya aamedgaaigaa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 
marka ma xifaanta xitaa ma fanaaniinta iyo ma kala aqaano infact ma aqaano tawadaniga damaba dhegeystay maba dhegeystay anuu yusha waxbaan akriya anuu my time waxaan ku akriya timekee waxbaan akriya marna qur-aan baan iska akhristaa marna waxaan iska akhristaa buwaabtaa kale markaa ma dhegeysto ma aqaano heesaha sidaan ognahay burburkii dalku marku dhacay adigu nin qurba joogaad ahayd oo qurbahdin badan ku maqnayd qurbuhuna uu iska howlo badan yahy weli ma kugu qabsatay inaad cunto karisid anigu 18 jirkii baan ku tagay qurbaha igoo cusbeen IT markaan jaamacadda tegay markaa inaan reer boore baanu room wada jeer galaynay markaa waxaan ku yidhi aynu cuntada karsano cuntadii waxaan okay midkaa maan buu karinaya maalintii oran kariyay wixii hooyadii aan ka arki jiray baan karkariyo it was all right waan iska cunay maalintiisii uu kariyay waan u bogi waayey maogtay digsigii iyo raashin ku jira daaqadan ka tuuray markaa waxay ku qabsatay ilaa marka jaamacadda ku jiray fulmidiin markaa rudeerka ma qaadin kartid markaa waan karsan jirnay wixii ka dambeeyey adigaa karin jiray alhamdulillah qoyskaaga ma karis cunto qoyskayga may uma tarin ama karin intii markaan iyagaba wax karin jirine sababtee marka aan ogaanay markii la qaxay dumarka kala baxeen de tii aan waxa oqooni soo baxeen dumar waxa u shaqeyn jiray hablaa u shaqeyn jiray markii hablii la waayay idinku sameeya qaar ba cuntooda la cuni waay markaa qoyska ma wan kale waxaa noo shaqeyn jiray shaqaala shaqeyn jiray staff baa jiray faysal marka la yidhaahdo siyaasadaad caanka ku tahay iyo injineer faysal cali waraabe marka laga yimaado waxaad caan ku tahay hangool hangoolkaasna meel walba waad la tagtaa weli diyaarad ma la gasha hangoolkan 1995-kii ayaa laigu siiyey meesha la yidhaaho gaashaamo markii gudda nabad ahaa nin xaaji jaamac la yidhaha baa la siiyey oo reer gaashaamo isna aanu isiiyey markuu saal igu dhiibay ayaa ilaahay message ii soo diray dhag messajkii baan uhayaa marka messajka waqtiga yimaadaan sheegi doona insha allahu tacaala caawina ma sheegi karo messajkaas 99-kii markaa aan keenay fact finding mission qol la yidhaho european-ka somaliland soo eegayaan inuu laga shaqeyn karo hangoolka wuxuu igaga lumay siyaarana maalint beriga meesha le gabiile mu kaga lumay baan ninaan saaxiib reer gabiile odhan jiray abi filfil mana wasiirka ahaan jiray ayaana yidhi warbahlaba hangool baa kaga lumay gabiilow hangoolka yaala ay keeno mid buu ii soo sameeyey kii uu yaala kaa le marka 2001-ka intii ka horreysay diyaarada waa la fuuli jiray laakiin 2001-ka wixii ka dambeeyey waxaa la yidhi amba taag u samee hala raree amba shindadan kurida markaa way badan yihi baalay marka islaan joogta agabar waxay isoo samaysay 14 hangool bay isoo samaysay oo 7 isku xidhay way kasoo samaysay geeskan garawaaga laakiin kuwan qaataa waa noocba kaliya
qaar waa madaxweyne taasu leeyo marku wasiir ayaan islaama ku soo noqotaa imika waxaan islahaa marka shirar xasaasi waxbaad gashaayo xataay dee siyaasi weli intaad xanaaqdo qof ma ku dhufata mmaanaan uma jirta inaan wasiir ku soo dhufto yaa nasiib nin agadad joogaan la hadlo kastaan waxaan kusii socdaa hebelo beerta ay laba jeer baan bahalka khatariga loo marnaa abudoobi baan ku weelaabay taxi markaa hodheelka alcayn alxayaad buu hayo show wax leeyihiin kamaradii securityga xafiiskii baa la i geeyey waa la ii daaray waqtigii baan la ii eegay anigoo waxaa ka soo baxay deg ka degayay taxi baa soo baxay taxi waxaa la akhriyey jaargeysii dambe yaa la akhriyey kombaniga lahaa baa la gartay telefoon baa loo diray waxaa la yidhi maganasaaye ninkaasa waxaa kaga tegay baakistaani buu ahaa wixii qori balaamiceel mooyo waxaan ku duray suuqa weli faysal cid aad isku eegtihiin ma aragtay mise ma lagugu sheegay aniga aniga de waa hindida baakistaani taa lagu sheegay laakiin qofa isku eegtihin weli ma aragtay orta runta wwixii aan arkay inay qaldayhiin kama aamusgalo runta waa la sheegay intay xitaa qadaadahay soomaalina nafta runta maan u sheega laakiin xumaan nin iga soomaali isana soomaaliya horta ma jiro intaan soomaali u hadla cidooda ma jirto lakiin waxaa leynu walaalada dee saan cidii ixtiraamdeeda noo ixtiraamo haddaan ku yaso me soo foolxumo maha aan ku xaqiro oo runtaada aanan qirin waxaad tahay aanan qirin faysal markaad caroojin sidaad noqotaa anu marka caroodo lagugu gartaa markaa caroosantama qarsado aanu tayado markaan jaamacadda ku jiray wuxuu ii bixiyay nin professore faysal waa kibriid hul buu oranaya lakiin markii uu damiya anu maaha dadka caroos wax ku sito lakiin waxaan ahay xumaanta ma qaadan karo ma taqaana maracadoo kalean moogta maracaso wa wa ku imahayso marka anu dadkana ma doonto lakiin maxaa lagugu gartaa markaa cadhaysantay maqda waan gariiraa saasaabayn saas calanka mayar burburtaa maymay waan gariira ma aabayn saas leedahay marka faraxsantahayna markasta waan faraxsan ogtahay ya anu mar kasta waxaan ahay ninka faraxsan telefoonadaada mar walba saa lagugu heli karaa telefoonka maad xidhataa adduunkeena waxaa unocahay dowladdeena waxaan baan taqaanay dowladda ay dhahaa dowladda waxay dhahaa telefoonkaad soo garaacda waa xidhan yaa baa lahaa dowladdeena qof mas-uula oo telefoonkiisa xidhay mas-uul maaha an waxay dadka waalama ka qabtaa dadka waala maanta gabadh baan qaban dhoortii soo wacday moogtay aan ka qaban waqti waay consciouskay weli mogtahay qofka adigu ka soqaad naftaada adoo qof kale lagaa qaadi waayey how you feel so disappointed marka qofku waa inu qofka sida wixii diidooyo dadka aanu ogaan ku sameeyo dadku bulshadeena soomaalida inta badan iminka carabtina wayna raacday yemaniye waxay aada u isticmaalaan ay cunaan bahalka layihahdo qaadka weli ma qeysha anugu waxaan raggii u qaylaata badna xamar markaan joognay saddex niban ugu qaday badna sagaashkii markaan qaxayay waxaa laygu yihi ruush baan mirn waxaa laygu yihi wasna qaad baa laga hela waxaan sii qaatay baa laga dhaho waxaa la odhan jiray shutuweyn yaroo magac u bixin jiray maan si qaato ilaa labaatan marduufa oon leh intaad raashiga ka tegisa tegisa wasnanka
حادس لذي إنجنير فيصل على ورابي دان يرضى يومضى ووجتك يا يو وحا محيي دوا لقى قد ينكرع أنا واحد مش على أنا استيت مودرن استيت ده وطن عصري عن إذن إسناء سيس كود رجاء ما أنت هجوا ركاري الدولة ما كرانية النظام كرانية وحيلا كبر سبحانه وتعالى السومال لا نكوب سنة إذا الحرية أو الاعتراف سنة إلى من نفتك القاضي تحس ما أنا أبشرت فكان أو إيه مدلك وأنا سمينا كقريب قال الدولة السومال لا أحرى وعداد كل سنة أو كتابك إلى يسونا رسولك عليه الصلاة كل شيء يسوي أنا مريت كان أو إيه مرتوات خاص كاسبان ويا أنا مكو عمل في عنون آخر ذي كتره والنبي محمد شارو ونغضو إنا سومال ناد كغبتان شي على إشياء الله تعالى أذي يا دود مهاتسنت هاي قدومي انجنير فيصل على ورابة أختي قاقا قالي قيد نسيسي إي برنامج كان أو أدمرتو نوغو نغطي أو نغطي قف يوغو هرية دافرة أذي يا دود كاقا مهات علينينا وانو كسودة وينينا مركلة أنا قيد مان أخيارتك لتي فيقا يونفيرسل